waxaan ku faraxsanahay inaan maanta goob joog wada nahay shirweynaha xeerareyaasha Soomaaliyeed oo ah shir ay xeerareyaasha dowladda federaalka Soomaaliya ay bahwada ku yihiin kana soo wada qayb galaan sanad kasta sanadkan uu yahay sanadkii 4aad oo uu si xiriir ah u socdo ujeedooyinka shirkan uu leeyahay mudanayaal imarwooyin waxa weeye in caqabadaha iyo guulaha uu xafiisyada xeraaninta dowlad goboleedyada iyo federaalka labadaba la wada falanqeeyo qorshayaasha soo socda in la wada falanqeeyo iyo in dhammaan laga wada qayb qaato hagista iyo dejinta ajendayaasha sanadka cusub ee loogu talagalay in lagu horumariyo xafiisyada xeraaninta mudane gudoomiye mudanaal iyo marwooyin xafiiska xeraaraha guud ee qaranka waa xafiis si rasmi ah loogu aasaasay xeerka nidaamka garsoorka ee soo baxay 12-kii Juun 1962. Xafiisku waa hay'ad ka mid ah hay'adda garsoorka si waafaqsan qodobka 15-aad ee xeerka nidaamka garsoorka. Waajibaadka xafiiska ugu muhiimsan ee uu leeyahay waxa weeye ilaalinta xuquuqda dastuuriga ah iyo midda aan dastuuriga ahayn ee muwaadiniinta Soomaaliyeed, baaritaanada iyo diyaarinta oogista dacwadaha ciqaabta, ilaalinta danaha dowladda, hay-adaha dadweynaha iyo kuwa nugul, ilaalinta danta guud ee ummadda Soomaaliyeed, hagista iyo kormeeridda baaritaanada iyo ka hortagga faldambiyeedyada, ilaalinta badqabka iyo xuquuqaha maxaabiista, kor u qaadidda iyo kobcinta dowlad wanaagga waa ka mid ah waajibaadkiisa, diyaarinta iyo gudbinta warbixin sanadeedka ku saabsan xeraarinta iyo gudashada dhammaan waajibaadka xafiisku ay xeerarka dalka u igmadeen. Mudanayaal imarwooyin, xafiiska xeraaraha guud ee qaranka waxa uu higsanayaa inuu ku suntanaado adeeg inuu ahaado xafiis leh adeeg heer sare ah oo ilaaliya xuquuqda muwaadiniinta, sidoo kalena dhiirigeliya maamul cadaalad oo hufan, badqabka dadweynaha iyo dhowridda sharciga. Sidoo kaleeto waxa uu xafiisku marka uu qabanayo higsigaas halbeeg u ah inuu ahaado xafiis madax bannaan, dhexdhexaad ah, xirfad aqooneed leh, una adeegaya bulshada Soomaaliyeed, si hufanna uga adeegaya xuquuqaha iyo shuruucda dalka uu leeyahayna dhowraya, markastana ku dadaalaya kalsoonida dadweynaha Soomaaliyeed. Mudanayaal imarwooyin, xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka sanadkii la soo dhaafay wuxuu xoogga saaray tayeynta adeega xafiiska, iyadoo uu xafiisku wax ka bedelay qaab dhismeedka xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka si loogu jaangooyo baahida xafiisku u leeyahay. Iyadoo la raacayo qaab dhismeedka cusub, xafiiska xeeraryaha guud ee qaranku hadda wuxuu leeyahay 13 unit oo ka shaqeeya dacwo oogista, meeshu halkii hore uu lahaa 2 unit oo kaliya. Xafiisku wuxuu howlgeliyey 20 xeeraaliye oo cusub oo lagu qaatay qaab imtixaan furan ah. Xafiisku waxa uu kordhiyey maadaama uu sanadkii ina tagay uu xoogga saaray tayeynta, wuxuu kor u qaaday aqoonta iyo xirfadda xeeraaliyaasha iyo kaaliyaasha xafiiska iyo dhammaan howlwadeenada isagoo siiyey, una furay tababaro kala duwan oo ku saabsan aqoon kororsi. Si taa la mid ah, wuxuu xoogga saaray tayeynta iyo aqoonta xirfadaha xeraaryaasha dowlad goboleedyada, iyadoo uu bixiyey una sameeyey xeraaryaasha dowlad goboleedyada tababaro kala duwan oo ku saabsan kordhinta aqoonta. Mudanayaal imarwooyin, xafiisyada xeraarinta ee dowlad goboleedyada waxay sanadkii tagay ku tallaabsadeen horumarinta iyo xoojinta tababarada aqoonta, hagista baarista dowlad goboleedyada, iyo dayactirka iyo hagaajinta xafiisyada dowlad goboleedyada ay ku shaqeeyaan, iyo in la hirgeliyey lana soo howlgeliyey xeraaryaal kala duwan iyo kaaliyaal. Sidaas si la mid ah, xafiisyada xeraarintu waxay tababaro siduu taliyaha booliiska sheegay siiyeen ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo qeyb weyn ka ah baarista dambiyada. Waqtigu kooban, achievementiga xafiisku uu leeyahay mudanayaal imarwooyin, mudane gudoomiye, waa tiro badan yihiin.
waxaan rabaa inaan si kooban inta ugu ekeeyo waxaan rabaa inaan wax yar wax ka yiraahdo caqabadaha guud ahaan ee garsoorka Soomaaliya heysta gaar ahaan xafiiska xadaraninta qaybna uu ka yahay garsoorka Soomaaliya waxa u horeeya inaysan dhammaystirmin hay-addii maamuli lahayd garsoorka Soomaaliya oo ah hay-adda nidaamka hay-adda golaha sare ee garsoorka Soomaaliya ka hortagga dembiyadu iyadoo adeega uun la gaari karin haddii aanan qof kasta oo ka mid a baarayaasha keyska gacanta ku haya aysan helinin agab iyo qalabkaas u baahan yihiin waxaa intaa ugu gudbayaa oo si kooban ayagoo tiro badan yihiin aan xabad xabad ka xusay caqabadaha qorshayaasha xalaalinta u yaala waxaa ka mid a sanadkan socda in la sii socodsiiyo tayeynta iyo kordhinta aqoonta iyo khibradaha howlwadeenada xeer raalinta iyo xeerlayaasha